السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بدن الدعوة والسودة وإن شاء الله مقال كان إن شاء الله تعالى وحان إذي كوكو سوق دبينينا لبريو ريادة عمرضة إي ريكو سابسن صاحبو وحلي يلي كرماهن صاحب دو واقف والبوحو كريوضو صاحب بدن نلاش أي افتيبيان نلاش أي اندسان نلاش أي كشغيان أداد هشو صاحب وراكسن رسولك صلى الله عليه وسلم صاحب كاغا اسكفير أيو دهاي قف والبا صاحب كيس سدو يهاي أيو نقنية مركا صاحب كاوا كشاكا دونا واري دي أدو وناكسن قيمة كلا دون وناكسن كان ليسا سيدو كلا عمرضة أداريكو راكتيد إيضا وحكمة واجبات كدينيقا أما سنوينكا مركزي نبي حفظ صلى الله عليه وسلم إيو مركزي أن أقضينا إنو وعمل وناكسن قيمة كلا دون أيا نقاهل دونا وحن كوب لابي دونا عمرضة وحن كوح جين دونا صاحب بدا تكو وناكسن سيد أبيكو كلا إنت كوريسا كسر يا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صلي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين كسر دوا قيبتك واد قيبتك لنا وينوحي قد دونتا تفسير كالرياضة عمرضة ريكو أركيسيد سيدا أدوب وقنايا مسجد كحرام مكة المكرمة سيدو كلا كوسر قشعين تكدوتو واتباتك مناسك الحجة سيدا عمرضة سيدو كلا أذيقو طوافيا بين الصفا والمروة سيدو كلا ذكور ريقيا كعبضة يوحي لمذا dadku waxay jecel yihiin mar walba inay ogaadaan waxyaabaha ay u taagan yihiin insha Allah gudashada waajibaadka diiniga muqaalkan ayaa uga gudbi doonta caqabada iyo fasirka uga baahneyd tafsiirka xulmiga umrada sida imaam ibn sirin uu qabo aragtida umrada riyada waxay tusinaysaa umri dheer qofka xaalinka umrigiisina Allah barakeeyo sidoo kale waxay tilmaamaysaa ishaaro tahay aragtida umrada in xaalkaga wanaagsanaanayo qofka uu raacayo wadada saxda ee hanuunka aragtida umrada riyada waxay tusinaysaa inuu khayr iyo barakee arzaaq wasac ku soo socoto aragtida qofka xanuunsan ee umrada uu arkayo waxay bishaaro tahay inuu ka caafimaaday xanuunada aragtida qofka murugaysan umrada uu arkayo riyadiis waxay bishaaro tahay inay humumtaasi baxayaan khayr iyo faraj dhowna uu soo socdo imaam nablasi wuxuu leeyahay aragtida umrada riyada oo aad arkaysid waxay ku tusinaysaa oo ay tilmaan tahay in allah subhanahu wa ta'ala uu ku siyaadinayo amalkaaga maalkaaga wax walba aad haysatid oo wanaaga inuu ku siyaadinayo tafsiirka xulmiga umrada gabadha la qabin waxay tusinaysaa umrada gabadha la qabin khayr iyo barako aragtida umrada gabadha aan la qabin waxay bishaaro tahay guur mar dhow insha Allah aragtida kacbada gabadha aan la qabin waxay bishaaro tahay inay heli doonto zawj wanaagsan oo kariima aragtida xajar al-aswad riyada gabadha aan la qabin waxay bishaaro tahay inay guursanayso nin taajira aragtida sidoo kale cabida biyo ma zamzam waxay tusinaysaa nin markaasi guursashada nin muuqda bulshada ka muuqda aragtida jabal carafaad ama buurta carafaad gabadha aan la qabin wuxuu dalil u yahay inay guursan doonto mar dhow insha Allah ta'ala tafsiirka xulmiga umrada ninka aragtida umrada ninka riyada uu ku arkay waxay u tilmaamaysaa inuu u siyaadayo maalka iyo cimrigaada ku siyaaday Allah aragtida adigoo markaasi soo gutay umrada riyada ninka waxay tusinaysaa inay cabsida qaybaha kala duwan ay ka tagi doonaan insha Allah aragtida qofka taajirka ganacsadaha umrada uu arkay waxay bishaaro tahay faa'iido tir badan aragtida umrada qofka caasiga waxay bishaaro tahay inuu toobad keenayo macaasida ka toobad keenayo aragtida kasoo noqoshada umrada riyada waxay dalil u tahay inaad noloshaada ku libaaneysid aragtida umrada qofka doobka waxay bishaaro tahay inuu guursanayo ama haweenay saalixada inuu guursanayo sana insha Allah tafsiirka xulmiga umrada haweenayda la qabo aragtida umrada riyada haweenayda la qabo waxay tusaysaa khayr tir badan sidoo kale aragtida umrada haweenayda la qabo waxay bishaaro tahay inay baxayaan humumta iyo dhibaatada gurigeeda dhibaatada ka jira aragtida umrada haweenayda la qabo waxay bishaaro tahay guur ama uur mar dhow inay qaadi doonto Allah iyo uga subhanahu wa ta'ala riyada umrada halkaasi noo dhamaatay waxaan ku dareenaa riyada kale oo ah tafsiirka aragtida saaxiibada riyada korkeysid saaxiibo marar qarkood waxay kaaga fiican yihiin walaalahaaga ayay kaaga wanaagsan yihiin saaxiibo wanaagsan ayaa rabbi laga baryaa inuu rabbi kasiiyo maxaa yeelay oo saaxiibo bil janbi wa bin sabiil wa mid kamar walba kugu sunaynaya inaad markaasi wadada wanaagsan aad qaado allahuna sii saaxiibo khaalisiina allahu noo hadeeday adinkoo kale saaxiibo wanaagsan ayaa tihiin waxaan jeclaan lahayn inaan saan saaxiibo sii ahaano inta aan noolnahay camalka wanaagsan ee khayr kara aan mar walba wada xasuusnaano tafsiirka xulmiga saaxiibada riyada waxay ka mid tahay riyooyinka markaasi aad ka u shacsan ee shakhsiyaadku ay ku riyoodaan waxay mar walba jecel yihiin inay ogaadaan tafsiirkeeda waadaxa ee kala faahfaahsan sida darteeda ayaan ugu soo darnay labadan mowduuc ee aadka u fiican midka umrada iyo midkan tafsiirka xulmiga oo hinta saaxiibkaaga ama saaxiib qadiim ah riyada ku arkaysid saaxiibkii caruurta saaxiibadii shaqada saaxiibadii waxbarashada saaxiibkii kooxda saaxiibkii aad wada dooli jirteen saaxiibkii caruurnimada ku arki jirtay intaas oo dhan saaxiibada cusub kuwii qadiimka ah aad ayay u wanaagsan tahay inaad riyada ku aragtid muqaalkanse ayaad insha Allah ta'ala qaybta labaad
خلاص عنيسا تفسيرك حلمك صاحب بدأ ابن سيرين صدو قبا تفسيرك صاحب بدأ سوى حو الدليل يحي إنه مركزي قفك صاحبك أما قفك ريوني وقرينيو وحيا بقلبك سكجو حيا وحونا الدونية إنه مركزي وقو مركزي ولو ذاقو قف مركزي أما شخصي أركتيدا صاحبك وقاب في عنا تكواركت وحي الدليل تاي إن أي كوز زياديسو أما إلا تبوقن دونتي صاحبك مردو إن شاء الله تفسيرك أركتيدا صاحبك كون دو ريادة وحي الدليل تاي إن المقلد دونت أخبارك فرحيسا مردو إن شاء الله صاحبك حنوسن أداريكو أركتيد وحي الدليل تاي إن صاحبك سي ومركاسي وكشيغان يو ديباطي يو مشاكل ترابضان إلا تقري استاكتين أي وناكسن تاي أما صاحبك حنوسن إذا أركتي أسيقو حنوسن لكيس عادية ما حنوسن تفسيرك حلمك صاحب بدا وقصري الريادة وحي إشارو تاي إن قفك ريوني ودريمي وفرحادي سعادو صاحب تفسيرك أداويسي صاحب ريكو أركتيد أدو واي ريادة سيريا في عماهن وحي حنبار سنتهاي وحونا أكسن أي مركز وحونا أكسن ما حنبار سنة ريب بشارة أحنا ما أن الله نفسيه تفسيرك حلمك صاحبك عربني ماذا أطلع يا رجلتين قريرك يدكسيك وحي دليلو تهاي القفك ريوني وجعلي هاي إنو وقتي قورو كل نغضو حسوس أيو الربا إنو ديبو النغضو تفسيرك أركتيد صاحب ماذي قديمك وحي شارو تهاي القفك ريوني ومركز أبودو ليا إنو كتغلصو وحي ما نفسد كعيرين يا شعور كيس درين كيس عريرك تفسيرك أركتيد صاحبك أذكو أركيس ريادة iyagoo noqday qaabka xayawaanad oo kale isku bedelay ayaa waxa dareen u tahay inay jiraan markaasii dareen cadaawad ah oo idii ka dhaxay saaxiibadaasi cadaawad ayay ka dhaxaysaa way isbedeleen tafsiirka aragtida dooda saaxiibada riyada waxay ishaaro tahay markaasii maslaxada idii ka dhaxaysa dhaxdiina soo muuqashada saaxiibka qaab qurux badan ama qaab soo jiidasho la riyada waxay tilmaamaysaa inuu xaqiiqdan qofka riyooday waxyaabaha uu tamaninayo daawashada saaxiibkaaga oo qaab فول حماد كواركيسيد وحي توسينيسا إنو مقلاي قف كريونيا أخبار حن تاسو بروغو كوريبيسا تفسير كاركتيدا صاحب بدا سيدا إمامي نابلسي وقبا أركتيدا صاحب بدا وفرحسن وحي دليلو تاي إنو مقلاي سيد أخبار فرحان لي أو مركاسي لنكو دكا مقلاي سيد لكن صاحب بدا دا أو دايلنا داريو كواركتيد وحي توسينيسا إن صاحب كاكسي أي أصيبيسو مصيبو سيدا حنون أوكالي تفسير كحلمي صاحب كاكو محسلامينيس وحي دليلو تاي إنو مركاسي آد كالتاقيسان ama markaasii dooday ay idin ka dhaxdhacayso tafsiirka xulmiga adigoo xabsiinaya saaxiibkaaga dalil waxay u tahay xiriirka weyn ee idin ka dhaxaya dhaxdina iyo kalgacaylka idin dhaxaya aragtida saaxiibkii qadiimiga riyada waxay dalil u tahay qurbada inay ka fiidmayso humumta iyo shakishay baxayaan tafsiirka xulmiga qiyaanada saaxiibka riyada waxay dalil u tahay in shaqsiga saaxiib xulmiga uu dareemayo qalqal iyo tabatur farbadan tafsiirka xulmiga musaafaxada ama gacan gelinta saaxiibada kuwaasi oo markaasi saaxiiba idin ka dhaxaysay cadaawad ama dood idin ka dhaxaysay waxay dalil u tahay inaad heshiinaysaan tafsiirka xulmiga saaxiibada gabadhaan la qabin tafsiirka aragtida saaxiibada riyada iyagoo markaasi madharkooda uu yahay madhar qurux badan ama qaab soo jiidasho leh waxay gabadhaan u tusinaysaa aan la qabin inaad maqlayso akhbaar farxad leh oo saciida laakiin tafsiirka aragtida saaxiibada oo qaab foolxuma ah waxay tusinaysaa gabadhaasi inay ku fashilmayso jacaylkeeda inaad maqlayso akhbaar ka murugaysa ama murugo leh tafsiirka aragtida saaxiibadii qadiimiga riyada waxay tusinaysaa faraj dhow insha Allah sidoo kale aragtida saaxiibka waxay tilmaantaa gabadhaan la qabin inay tahay gabar markaasi ikhlaasa ama mukhlis ah sidoo kale jacayl markaasi ay jeceshahay qofka ay riyada ku arkayso saaxiibadeeda tafsiirka xulmiga saaxiibada hooyada la qabo tafsiirka aragtida saaxiibada hooyada la qabo iyagoo qaab fool xumo ay ku arkayso waxay tusinaysaa mashaakisha zawjiga ama dhibaatada guurkeedu ka jiro laakiin haddii aragto saaxiibada oo qaab qurux badan ay ku arkayso soo jiidashada waxay tusinaysaa sacaadada iyo farxadda guurkeeda iyo zawjigeeda ay la nooshahay aragtida saaxiibada iskuulka hooyada la qabo waxay dareen u tahay xubiga iyo ikhlaaska wanaagsan ee qalbigeeda ku jira daacadnimada tafsiirka xulmiga saaxiibada hooyada urkale aragtida saaxiibada riyada iyagoo qaabkooda qurux badan waxay tusinaysaa inay si sahlan u dhalayso laakiin tafsiirka aragtida saaxiibada oo qaab fool xumo ah waxay dareen u tahay in ay markaasi dhicis ay dhali doonto ama mashaakil urkeeda ay ku imaan doonaan tafsiirka saaxiibada qadiimiga waxay dalil u tahay inay ka taqallusayso xanuunada ama dhibaatooyinka uurka aragtida saaxiibada iskuulka hooyada uurka leh waxay dalil u tahay khayr iyo arsaaq waasaca tafsiirka asxaabta hooyada uurka leh waxay dalil u tahay farxad iyo sacaado tafsiirka aragtida saaxiibada daraasada waxbarashada riyada ku arkaysid waxay tilmaamaysaa aragtida daraasada saaxiibada daraasada waxay dalil u tahay in uu dareemayo qofka riyada ku jira ciriiri aad u daran iyo kalinimo sidoo kale waxay tusinaysaa saaxiibada waxbarashada riyada ku arkaysid jacayl iscaawin dadka kale idin ka dhaxaysa tafsiirka aragtida saaxiibada waxbarashada riyada ku arkayso waxay dalil u tahay inaad u xiistay saaxiibadaasi aad si aada markaasi ugu xiistay ayay tusinaysaa aragtida saaxiibada waxbarashada riyada waxay dalil u tahay in nolosha kugu soo socota qofka riyoonaya ay noqonayso nolol fiican tafsiirka xulmiga saaxiibada doodaya tafsiirka xulmiga saaxiibada riyada iyagoo markaasi dareen doodeed uu ka dhaxeeyo waxay tusinaysaa riyadaasi waxaa waajib ku ah qofka markaasi riyada ku jira inay markaasi doodaasi dhammaanayso saaxiibada aad la doodaysay ayna soo noqonayso saaxiibtinimadii wanaagga badneed ee idin ka dhaxaysay tafsiirka xulmiga saaxiibada shaqada
aragtida saaxiibada shaqada waxay dalil u tahay waajibaadka mas'uuliyadka oo xambaaray qof kariyo noloshiisa sidoo kale waxay ishaaro u tahay magacyada fiican ee saaxiibadaadu waxay bishaaro u tahay inuu ku soo socdo khayr mar dhow insha Allah aragtida saaxiibada shaqada waxay dalil u tahay sidoo kale in qofka riyoonaya uu heli doono markaas ama meel sare sidoo kale sarwo iyo lacag fara badan wax geejin doono dalaladka kale ee xambaarsantahay saaxiibada waxaa ka mid ah tafsiirka xulmiga adigoo gacan gelinaya saaxiibada waxay ishaaro u tahay in qofka riyoonaya uu ku nolan doono nolol bulsho ha noqoto guur markaasi qaar ka mid ah shaqsiyaadkaasi ama sidoo kale dhimashada qaar ka mid ah familkiina dadka ku wareysan inuu dhimanayo ama waxay tusinaysaa qosolka saaxiibka qosol ee riyada waxay tusinaysaa inuu dhacayo dood qofka riyooda iyo saaxiibkiisa tafsiirka xulmiga dhimashada qaar ka mid ah saaxiibadaada ama qof ka mid ah saaxiibada riyada waxay dalil u tahay cabsidii qalqalka sidoo kale jacaylka daran ee qofka uu u qabo shaqsiga uu riyada ku arkay hadaba billahi towfiiqa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu